wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullah Ahmed ayaa maanta dib u furay dhismaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceeri Gaabo oo labadii sano u dambeeyay lagu waday dib u habeyn iyo casriyeyn waxaana munaasabadii furitaanka masjidkaasi oo lagu qabtay gudaha masjid jaamaca magaalada Ceeri Gaabo ka soo qayb galay mas'uuliyiin cuqaal culimada diin ka kala yimi dalka iyo dibadda ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyay qaabka loo dhisay iyo inta uu ka kooban yahay dhismaha masjidkaasi Sheikh Maxamed Cali Geed gudoomiyaha guud ee hay'adda qarni afriqiya oo iyadu hirgelisay dhismaha masaajidkaasi iyo waliba Cabdullaahi Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha hay'addaasi ee gobolka Saraaga. Masaajidkan wuxuu qaadayaa ilaa iyo 3,300 qof buu qaadayaa. Masaajidkan 3,300 qof ayuu qaadayaa. Masaajidku wuxuu leeyahay weysooyinkii buu leeyahay 10 musqulood buu leeyahay wuxuu leeyahay markas dhan oo ka dambeeya oo madrasad ah 5 fasal buu leeyahay xafiiskii buu leeyahay maktabadii buu leeyahay gurigii imaamku leeyahay gurigii muadinku leeyahay 6 dukaan oo waqf leeyahay moof leeyahay loo sameeyay agoonta ceel buu leeyahay yar oo loo qoday magaalada dibadeeda loogu qoday intaasoo masaajidka wada socday ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala xeer ceer gaabo u keenay waxaynu ducayn doonaa ninkii samafalka ahaa samafalihii masaajidka lacagtiisa bixiyey iyo dadkiisiiba waynu ducaynaynaa waxay hay-adda geeska afrika ka fulisay gobolka sanaag guud ahaan mashaariic aad u tiro badan oo koobsanaya dhammaan baahiyaha aasaasiga ah ee aadamaha kow goobaha cibaadada waxbarashada caafimaadka biyaha iyo kafaalada agoomaha ee rabbil caalamiin walaalayaal waa mahadsan tihiin dadkiina masaajidka isugu yimi masaajidka furriinkiisuna maanta alxamdulilaahi rabbil caalamiin hadduu inoo dhammaado inoo furmay mid keliyuun baan odhanayaa dadka reer Ceer Gaabo markii aan Ceer Gaabo ka tegay dadku isku mid bay ahaayeen wax seesaystay ma jirin dadku reer Ceer Gaabo ay ahaayeen walaalayaal sidii hore ku soo sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysay kala dambeeyey culimowdiin waayeel wax garad iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badan oo ka soo qayb galay furitaanka masjidkaasi kuwaasi oo u mahad celiyey isla markaasina u duceeyey cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha masjidkaasi waxaa mahadda koowaad ilaahay ba iska leh mahadda labaad anigu waxaan ka garanayaa sheekh maxamed cali geedi anigu hargeysa hal doolar kama keeni kara mid igaga baxa mooye yurubna kama keeni kara mid waqti dambe haddii ilaahay yidhaahdo ma garanayo ninka intaasoo malyan intuu ka keenay inooga dhisay halkaa inooga dhisay subaxuu siigada ahaa sheekh khaliil ma waa joogay masjidkan ninkaa muxsinka ah ee aanina aqoon innaguna aynaan aqoon ee sababtiisa uu lahaa maxamed jaawac muuse oo u tegay oo maxamed cali geedina uu ku xidhay mablaqa iyo hantida intaa la geliyey oo sida naloo sheegay inamadiisu ay yidhaahdeen afrika lacagta intaa la eegay iska geli waynu ducaynaynaa isagana waa dawadii dadka iyo mujtamaca ku nool uu dawo u yahay masaajidku wuxuu ka daweeyaa amraada iyo xanuunada ku dhaca qalbigu ka daweeyaa ilaahay masaajidkeena ha inooga dhigo kii sidaas oo kale noqday ina daweeya dhashay masaajidkan quruxda badan ee maanta qalbigooda ugu ducaynaya in ilaahay inoo hawl yareeyo ilaahayna inoo fududeeyo ninka ilaahay u soo dhiibay masaajidka kan ee sidan ilaahay inuu suura geliyo baan u mahadnaqaya waa kaa alxamdulilah waa u mahadnaqaynaa haddaba nadaafadiisa iyo wanaagiisa iyo quruxdiisa iyo nabadgelyadiisa intaba ciddii keentay waa ka ballanqaadaynaa anigoo isuduwihiiya guddina jirto in aanu isku taxallo gabagabadiina waxaa halkaasi hadalkaysaga daba maray maamulka degmada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Intiinbaro iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed oo u duceeyay muxsinkii ku deeqay dhismaha masjidkaasi iyo weliba cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta dhismahaasi malaa masjidkan iyo quruxdan
baanu rabin kale kii hore la dimiyey kaanu diminay kanu dhalay wariyadaas jiraan waan leeyahay waxayna ku waajibaa qof walba inuu tukado anigu intii ready sheeyay maanta ay ugu horeysa inaan soo galo markaan soo galayna laba ragacdood oo salaad shukriya baan tukaday waan leeyahay inuu walba inuu salaad shukri tukado ayaa inagu haboon waxa la idinka doonayaa cidii kale oo masaajidkan qacantooda galawna sidii sheekh cabdiraxmaan uu waday iyo sidoo dadka isugu waday inaa wataan nadaafadiisa waxa ka hadlay maarko ka hadli maayo waxaan idin leeyahay aan is iimaansanno reer ceer gaabow ilaahay naxariis uga dalbaynaa dhammaan culummadii masaajidkan aasaaskiisa lahayd masaajid saalixiya oo isla markaana ahaa masjaamici magaalada ceer gaabo ee jimcihii horeeyay lagu ogeyey maanba ciddii ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan ee runtii ay ugu horeeyaan muxsinka faacil khayrka ah eese la sheegay aynan aqoonin eese la sheegay iskuna sab aynanu ahayn laakiinse ka mid a muslimiintaas ilaahay subxaana wa tacaala inooga soo nixiyey isaga oo sababtiisna lahaa maxamed jaaxajaa maxamed jaamac muuse sokeeyo hareereena ka dhacaya degmada ceelafweyn ilahay waxaan uga baryayna ilahay nabad iyo ku xaasiliyo hadday tahay kuwa kale ee runti ay ku mashquulsan yihiin inta badan guddi nabadgelyada iyo madaxda gobolka ee degmaduba si ay uga shaqayn lahaayeen oo muddadii aan la joognay runtii aan arkayna si ugu hayleyeen ugu mashquulsan yihiin waxaan u weydiinaynaa ilaahay dadkaana inuu ilaahay nabad isla qeyslaxiyo عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مقالة عرقب.